xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa yidhi al-shabaab ayaa dalka qabsan doonta haddii mudoxileedka xasan sheekh maxamuud uu dhammaado xildhibaan daahir amin jeezow oo haataan ku sugan furimaha dagaalka gaar ahaan gobolka shabeellada hoose ayaa ka hadlay arrimo ku aaddan howlgallada ka dhankaahi al-shabaab ee haataan ka socda inta badan gobollada dalka xildhibaan daahir amiin jeesow oo ugu horrayntii taageer u muujiyey مدحوينا دولة دا فيدرال کا و سيگا هو يد داقال او جب حوغن لغو غارسيي قواريش تال شباب سيدو کلوحا او تلمامي هدي دي آنان لگر او كيسا اي صورة قل انو دل کا او قواريش تال شباب سيدو هدل کو ديگي مدحوينا او هم بليين فكر في عن ايو قبطي haddii madaxweyne xasan sheikh maxamuud muduxeleedkiisa aanan al-shabaab laga saarin dalka iyaga ayuu gacanta u galayaa waa wax aan aaminsanahay ayuu yidhi jeesow kadib warayso u siiyey telefishinka somali cabl waxaa kale oo uu ku baaqay in la garab istaago madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee haatan dagaal adag kula jiro al-shabaab si iyaga looga adkaado ayuu yidhi madaxweyne ha la garab istaago ciidanka ha la garab istaago ha loo hambalyeeyo ha la dhiirageliyo ayuu mar kale sii raaciyey xildhibaan jesow ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariikhay in xildhibaanada baarlamaanka oo fasax galay looga baahan yahay inay iyagu qaataan doorkooda ayna tagaan jiidda hore ee dagaalka farinta aan dirayo waxa waaye xildhibaanada soomaaliyeed waa in furimaha ay tagaan la dhiirageliyo ciidanka geesiyaashaahi ayuu hadalkiisa sii raaciyey hadalkaani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guulo laga gaaray howlgallada ka socda gelmudug iyo hir shabeelle oo dhul badan laga qabsaday khawaariijta al-shabaab dhinaca kale war cusub oo ka soo kordhay saddex boqol oo shabaab ahi oo lagu go-doomiyey gobolka shabeellada dhexe wararka ka imaanaya gobolka shabeelada dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaadka al-shabaab ay maalintii shanaad ku go'doonsan yihiin deegaanka ceel fooldheere oo hoos taga degmada mahaday ee gobolkaasi khawaariijta ayaa la sheegaya in maalmihii ugu dambeeya ay isku soo urursanayay deegaankaasi si, si ay weerar uga geystaan deegaanada hir shabeelle ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa ka, ka, ka war helay qorshahaasi wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka shabaaba ay ka soo so gudbeen daanta galbeed ee webiga shabeelle isla markaasna ay muuqdaan inay doonayeen in dib <imitip> ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo iskaashanaya ayaa degmada mahadaay iyo aadan yabaal iyo aya maxaas ayaa dhexda gashtay halkaasi ayay ku go'doonsan yihiin ilowareedyo ayaa sheegaya in shabaabku ay ka baxeen dhulka howdka ahi ee ku yaalla hareeraha webiga isla markaasina ay galeen guda ay horay ka sii qoteen dhulka beeraha halkaasi ku yaalla saddex boqol oo khawaariijta al-shabaab ahi ayaa lagu hareeraysan yahay waxaana la doonayaa in saddexda boqolba halkaasi lagu dilo ama gebi ahaanba halkaasi lagu wada aaso howlgalkani ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay kornel cali xuubey oo ka tirsan saraakiisha qaybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya saraakiisha ciidamada ayaa tirada shabaabka halkaasi ku sugan ku sheegay ilaa saddex boqol oo al-shabaab ahi waxaana la doonayaa in gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaro dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka